وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. رمضان كريم اما شعبك سومالي لان بالبركه يسمي لك جرا الى عبادتنا اي نغا اقبلوا وحان فرصه له ان انا سو ارغنو 15 كثيرن صحافه سومالي لان وانا كو بوقني حرونت السي اي دي ده تليها هي عيدك سبب وانا ما مقينا ارنتاس فرصه اني نسيين سيدي الله يديك الشيء قدومي ودي شيء وربحنتي ودي نميي ورياشو وانا عافمات قبل نبي لهدي وانا في عناين مركا لقى تقوين حرية ودي لقى قاضي اي حق اولا هاي قف با داعي قف ياسيوها يدون لهم مرين دريق شرعية إن شاء الله يتوبن وري الله حلو طريق الله طريق الله مرو شرعي ما شفت دستور لو مرن حير لو مرن نظام بوليس كي يخش غيا لأن ورانا الله شر ضد كل ما مرن مركا أنت هران وانو عم باريني وانا كوعيني يا مر لبعض أنت سوى وقف شرعي وقف دستوري وحكمت مشروع حقوق أساسي يقف كلها وحكمت مشروع حقوق الإنسان waxaan ugu baaqaynaa weliba baaq dheer in xorriyadoodii sida ugu dhaqsaha badan loogu soo celiyo imika wii ka badan baa la hayay wax dambiyo lagu cadeeyay ina ma jiro waa way agtahay uun dimana dambi la samaynaya jiray oo maalmaha badan loo baahan yahay in dambi la sameeyo marka waxaan ugu baaqaynaa xuquuqda ay leeyihiin muwaadiniintaasi loo soo celiyo xadhigoodu waa fariin fariin shacbigan loo dirayo wey iyaga in la caburiyo dabeedna shacbigana la caburiyo wey taasina suurtageli mayso taasisinaba u suurtageli mayso dadkani waxay dastuurka u samaysteen ay u dagaalameen inay xaqooda helaan xorriyadooda helaan madaxbanaanida helaan xorriyadda hadalka helaan xuquuqda qofku uu leeyahay helo xaqdarradii uu samayn jiray taliskii maxamed siyaad barre ee lagaga cabanayay iyo ka somaliland samaysaa sharci darradu mar walba waa isku mid ku tumashada xuquuqda qofku mar walba waa isku mid marka Soomaaliland wadada ummadu ku heshiisay ee dastuurka ah yaan laga leexan waxaan ku baaqaynaa oo adkaynaynaa wixii ku saabsan aanu gacan ka geysan karno muwaadiniinta xidhan waanu ka geysanaynaa sida u heli lahaayeen looyaro sida guddoomiyuhu sheegay in loo hadlo xaq bay u leeyihiin warbixinihii ciddii ay la kulmeen oo dhanna guddoomiyaha siyaasadda kaga noqon maayo laakiin anigu waxaan ku soo guranadayaa xukuumaddu waa ka waantowday ku tumashada shuruucda iyo dastuurka caburinta shacbiga caburinta saxaafadda waanu ka xunnahay xadhigoodaas waanu garab taagannahay xuquuqdooda inay helaan waxaanu garab taagannahay inay xorriyadoodii dib u helaan asalaamu calaykum wa sallallahu ala sayidina maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin ramadaan kariim dhammaan shacbiga somaliland bil barakaysan mid ku jira ilaahay cibaadadeenna ay naga aqbalo waxaanu fursad u helay inaanu soo aragno 15 ka tirsan saxaafadda somaliland waanu ku booqanay xarunta CID-da taliyaha iyo ciidankiisaba waan uga mahadnaqaynaa arrintaas fursadda inay nasiiyeen sida la idinka sheegay guddoomiyuhu idin sheegay warbixintii idin dhameeyay wariyaashu waanu caafimaad qabnaa bay ilaahdeen waanay fiicnaayeen marka laga tago in xorriyadoodii laga qaaday ay xaqa u lahaayeen gef baa dhacay
jefkaasi wuxuu ahaa iyadoon loo marin dariiq sharci ah in 15 wariye la xiro. Dariiq loo maro sharci ma jirto. Dastuur looma marin, xeer looma marin, nidaamka booliiska ay ku shaqeeyaan in dhawaanada loo jaro dadka looma marin. Marka arrintaa horena waanu cambaaraynay, waana ku celinayaa mar labaad. Arrintaasi waa gef sharci, waa gef dastuuri, waa ku tumasho xuquuq aasaasi qofku lahaa, waa ku tumasho xuquuq insaani.